kulanti waxaan daawadayay halkani waa shabeel TV barnaamijku waa diirada shabeel waxaan ahay Cabdicaali Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida bandhigga suuqweynaha oo maalintii labaad ka soconaya caasimadda magaalada Muqdisho waxaan soo gudbin doonaa qaar kamida ganacsatada iyo waliba ardayda Soomaaliyeed oo halkaa ku soo bandhigay badeecado kala duwan iyo hal-abuurro shabeel ayaa la kulantay qaar kamida ganacsatada halkaas ku soo bandhigay badeecadahooda barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shir caalami ah oo ku saabsanaa ka hortagga gudniinka fircooniga ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya khudbadii halka ay ka jeedisay ayaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shir laba maalin ka socday magaalada Muqdisho oo looga hadlayay waxbarashada oo ay ka qayb galeen dowladda federaalka Soomaaliya waliba dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey waxaa ka soo baxay warmuutiyaad barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diirada shabeelle aad ku daawan doontay u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV. waa hagaagin daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle dowladda Mareykanka ayaa waxa ay boorisay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee wado idon dhinaca kale ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u heshiisiinta iyo waliba wada shaqaynta kala dhexaysa maamul goboleedyada ee si laba laabto dowladda Mareykanka ayaa ku boorisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay dib u soo cusboonaysiiyaan go'aannadii wada shaqaynta iskaashiga Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga gudaha iyo kuwa caalamiga ah inuu muhiim u yahay si looga adkaado Al-Shabaab oo dib loogu soo celiyo dowladnimada, amniga iyo barwaaqada ummada Soomaaliyeed. Mareykanka waxa uu sheegay inuu sii waday dadaalladiisa wacyigelinta ee dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah. Wadahadallada iyo isutanaasulka ayaa laga maarmaan u ah dhinacyada oo dhan si wax loogu qabto caqabadaha amniga Soomaaliya. Mareykanka waxay ka go'an inuu horumariyo himilooyinka Soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeed lagu daabacay bogga safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa kale warkan lagu xusay in Mareykanka ay ka go'an tahay inuu ka taageero Soomaaliya dadaaladeeda ku aadan isidda hay-adaha dowladda oo jawaab ka ah baahiyahooda. Waxaan aqoonsannahay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag. Doorashooyinka dhowaan dhacaya waxay ahaayeen kuwa aan dhammaystirnayn, ayaa lagu yiri qoraalka. Mareykanka ayaa codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah in baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha uu quseeyo in iskaashadaan sugidda amniga in la hubiyo doorasho lagu kalsoonaan karo oo qabsanta 2020-2021. Hadalka Mareykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaanaha in soo baxayeen khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diirada shabeel waxay noo soo socda Muqdisho waxaa maalintii labaad ka soconaya kulan looga hadlayo ka soo bandhigidda suuqweynaha Soomaaliyeeda. lixda bisha Febraayo maanta ku eegan sanad walba waxaa laga xusaa la dagaalanka gudniinka fircooniga waxayna ku beegan tahay ka hortagga gudniinka fircooniga ee hablaha lagu dhibaateeyo shir caalami ah oo ku saabsan gudniinka ka hortagga fircooniga ayaa Muqdisho maanta lagu qabtay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiye Abika Nuur ayaa maanta daha furtay ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga oo maanta oo kale caalamka laga xuso labada wasaaradood ee soo qaban qaabiyay xafladdan quruxda badan leh ee ah xusidda maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka wasaaradda caafimaadka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka martida sharafta nalal fadhisa xildhibaanada civil society-ga ururada bulshada rayidka
صاحب ده جود هان قفل بمجع منصب كوقفل يوم وأكحهم هاي واحد ربي إلا إذا مات يخبر الله ذا نفتر كود إن سف عن دقيس أنجع على مر والبي وعجلين سمينا يا لكن ملك لا لقيس جاية فنتي آتي أهل إيسو إيسو وعي مرك وأكحهم هاي لكن وحد اللي جوا وزارة وزارة قيب دلانك تترنك يو دلانك هو يد سوق من لا سوق من قابس وزارة جود هان وأدين مهد علينا ما أنت ومالنت عالمي كهرتج جدنينك قبلها مرة بدنا سوشيكنا ما هو إحنا نقول عصب لكن إنا نقول عيل النوى مالن لو أستي صوبت لو أستي أنا وحيت هاي والضم بدن أيو إلا الآن كجرا جدنينك وسئات حولي أول مرة كقاعد أوصي هذا أو بدنا تو أفريقيا إيو بريك الحين وحقوق ذي هوانك حقوق ذي نكتة يريد الجداي وحياة بدن أو أساسية أيو تعبنا يا جدنينك تيب كس مع إن سنة كان كو أدن وحواي إن لحوجي أود أن يرد ويل إيه قبر سل لوجا هرت جبي أهان جدنينك جدنينك عافي ما تكيو تعبتي حقوق ذي قبر يو تعبتي لبعت دي سوا بدن تاي قبر دم ركي كان جرتو مركي خويا نقطة خويا يم بدن أي كومبليكيشن أسرع كي متقول أنت وليك بحاي ورفع هذا ما أها واحد دين أي شيء جيسو يعني مسكح ده نلقى جلدين دين تا قبطة ما قبطة دين تا يعني نلقى بين شيء إن أنا كنت دير جلدين لين يرد إن ويل إيه قبر سدي لوجو هرتجي لها أنا لا أركن إنه يهاي جدنين ك وح هوان كقصي أي كلية تهاي إنه هوان ككهطلا ما بولشدة أنا أطلع بولشدة سومالي أنا حوجة بقول كي بتضبطا إيشان وحكيريهن صدنا جر مركو وفهم إيشان أود وحيل جرتا للنتين سو كعيسة سو كريسة يجا هدي أيسن فيدين فيدين أيسن كهرتين وعيقرين أيسمينين وحواكالين وين أياك كما قميشة وأن لغا قارين مرنبا قرمرين يعني عافماتك يحقوق ذا قبر يويلب وحان كل دي رجالينينا للنتين إني قيبل باحت قاتان مروال بأي وعيقليان لشيغة نباتدو وليهي شرعي ومهم قالوا هو وزير هذا نواله كيني وكنت وزير حقوق حقوق الإنسان إساك سيد أقول لك سهلنا والله مرينا يا كدي قالوا يا شباب البرلمان كوحان كعطسنا يجنا إني قيبتو اللي بحكي قاتان كهرتجا جدنينك أي سيد الدقدقتة وأنصحيان ما هكلي شرعي لكن قف دتك وبلشدي وإلا الدياريا قف كي أنا نجرنيني لغة الشيكية اللي باعتدوا ليها دين توحي كقبطه وحيسن كقبل يعني اللي باعتدوا ولو جيدا مرارك قابل لكن نقن راقي عاد راقتي نبكيذي ليه ده هاي وفورحن مركا وحان اسكوه ذا والينينا أن كدر دار بينا إن سيان أغهر تقنو أن وذجر ووجهنو أرين كان عاد وفورحن وبلشدينا نبكا كوهاي وما هتسنتهين إن شاء الله تعالى وسوسو لغندونا هذا وما هتسنتهين وحن نافري حفلة دي إن يصير صعوبة إن شاء الله تعالى وما هتسنتهين سلام الله عليكم. دوانا هم باو حاجرة دالة دو دفر لقسم عليها ودي أو دي وهابين لغو سمين من هتشكا دالكا لماركانا دولة سوماليا يا سنة كيس الدحادو حقيقات سا امتحان كم دي سنة ويدمان كغيب قليان دوكسي دا أرضي دو حكبرات قدهان دالكا سوماليا dowladda Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah ka dib dib u eegis waxa ay ku sameeyeen heerarka kala duwan ee waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah ka dib dib u eegis waxa ay ku sameeyeen heerarka kala duwan ee waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed arintan ayaa ka mid ah qodobada looga hadlay shir wada tashi siyaasadeed waxbarashada dadban oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho kulankaas oo u dhaxay dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada iyo hay'adaha taageera waxbarashada Soomaaliya wadashiga siyaasadeed oo waxbarashada dadban ayaa ah mashruuc lagu taageerayo hubinta 3 ilaa 5 milyan oo carruur Soomaaliyeed oo aan helin waxbarashadii ay mudnaayeen waxaana shirkan ka qayb galay dowlad goboleedka Puntland oo ugu baaqay khilaaf kala dhaxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya arrimaha la xiriira bixinta shahaadada dugsiga sare agaasimaha guud ee waxbarashada Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa sheegay in boqolkiiba 77 ee carruurta Soomaaliyeed aanay helin fursad waxbarasho ayna dawladdu 30 sano kadib dib u eegayso heerarka kala duwan ee waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed
agaasimuhu waxa uu sheegay in Puntland iyo Soomaaliland oo shirkan ka qayb galeen inay hore qorshayaashan uga horgaleen deegaanadooda haddana dawladda ahaan ay doonayaan in la mideeyo siyaasadda horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee soo koraya hadaba kulankaasi markoo soo ilaaday ayaa waxa laga hadlay waxyaabihii ka soo baxay waa murtiyadkan ayaa laga akhriyay shirka bismillaahir rahmaanir rahiim wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka ah iyo wasaaradaha dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka ah ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 4-5 bisha Febraayo 2020 shirka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka ah wasiirada wasaaradaha waxbarashada dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka ah sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada federaalka ah wakiilka waxbarashada gobolka Banaadir iyo farsamayaqaano kala duwan oo ka socday wasaaradda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobada kulanka lagu soo qaaday intii uu socday waxa ugu muhiimsanaa xugwadaha ku saabsan qorshaha imtixaanka fasalka 8-aad iyo fasalka 12-aad si looga baaraandago qorshayaasha xiga ee soo aadan qodobka labaad wuxuu ahaa ansixinta qorshaha imtixaanka fasalka 12-aad oo ah waajibaad qaran oo dhowaan la gelayo qodobada shiiska hawlahaalku intuu socday kadib laysan la fuguray ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah qodobka koowaad in la dhowro muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ku saabsan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo tayo leh oo ay helaan ardayda Soomaaliyeed shirku wuxuu isla garwaaqsaday xaqiiqada ku qotanta in la hirgeliyo la xaqiijiyo hamidaysan oo ardayda loo siinayo shahaadada dugsiga sare lana qaadayo imtixaan shahaadi ah oo midaysan dalka oo idil shirku wuxuu isku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 inta u dhaxaysa 25-ka iyo 29-ka bisha Abriil iyada oo la isla gartay in arday kasta oo aan gelinin imtixaanka shahaadiga ee midaysan uusan xaq u yeelanaynin inuu helo shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya shirku wuxuu isla gartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii sanad dugsiyeedkii la soo dhaafay ee 2018-2019 ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020 si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka shirku wuxuu isku raacay in dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dejiyaan isla markaasna ay qaadaan imtixaanka fasalka 8-aad ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga u soo gudbaya heerka fasalka 1-aad ee dugsiga sare shirku wuxuu ku booriyay wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka inay xaqiijiso hirgelinta iyo badqabka shahaadada qaranka oo maanta loo arkay inay tahay mid sumcad ballaaran ku leh caalamka intiisa kale ugu dambeyn xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda wasaaradda waxbarashada Puntland inay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka ayna doorkooda shariifka ka qaataan ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayo dhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale mahadcelin shirku waxa u mahadcelinayaa shacabweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo halwadeenadii kale wax ka fududeeyey qabsoon Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay koba dhanka dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ay ka sameeyneysay haddaba kul arrimahaasi looga hadlaya ayaa Muqdisho lagu qabanayaa sanadkii 2-aad bandhiga suuqweynaha oo maalintii 2-aad ka socda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furmay kulankan ayaa lagu soo bandhigay badeeco iyo adeegyo kala duwan oo ay soo bandhigeen ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan qiimaha badeecooyinkan ayaana ahaa kuwa ka jaban qiimihii hore looga iibsan jiray qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuurka leh ee ka qayb galaya bandhigaasi ganacsiga ayaa waxaa la kulantay wariyaha Safar Cusmaan oo ka qayb gashay bandhigaasi
magacaygu waxa la yiraahdaa Salaad Cabdow agaasimaha suuqweynaha marka hore suuqweynaha waxyaabo uu ka saabsan yahay ujeedka aad kala heedeen information aan warbixin laga aad u maasantiin marka koowaad suuqweynaha Muqdisho waa madal ama goob ama bar ay ku kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo macaamiishooda waxaan rabnaa inay kala faa'iidaan ganacsatada iyo dadka macaamiishooda inay kala faa'iidaan waa suuq aan qabanno 6 biloodba mar waxaan qabanaynaa markii labaad sanadkii 2019 ka qabanay sanadkan markii labaad aan qabanaynaa waxa ka soo qayb galay ganacsato ka badan 700 meeyo oo isugu jira shirkadaha isgaarsiinta bangiyada kuwa forexka kuwa adeega kuwa dharka gada kuwa isgaarsiinta electronicska iyo kuwa buugaagta gala iyo kuwa kaloo badan iyo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadka ka shaqeeya local production ama wax-soo-saarka gudaha dhalinyaro ayagana sidoo kale hal-abuurka waxyaabo badan halkan ku soo madhigay looma kala harin waa suuq weyn wax halaal waxaad u baahan tahay ka heli karayso waa garta marka qofkii ganacsada ah ee markaasi doonayay inuu halkan qayb ka noqdo ma jireen shuruudo lagu xiray wax shuruuda oo gaara oo ku xiran ma jirto kaliya wuxuu u baahan yahay ganacsaduhu in inta uu suuqa bilaabin ka hor 3 maalin 4 maalin ka hor isdiiwaan geliyo xafiiska suuqweynaha ama bejkeenna ama websitekeenna iska diiwaan geliyo waxa uu rabo iyo adeega uu rabo loo qabanaa uu cadeeyo kaliya intaas kaliya u baahan yahay ganacsada gaara ma jirto dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed kuwa dibadda kuwa gudaha intaas oo dhan uu qoreen suuqa waa garta marka muxuu kaga duwan yahay ganacsiyada kale ee dabcan suuqyada iyo xafiisyada kale ee forexka iyo kuwa isgaarsiinta ee magaalada bandhigan muxuu kaga duwan yahay waa bandhig sidoo kalena uu ka ballaaran yahay bandhig waa suuq wax lagu kala iibsanayo wuxuu kaga duwan yahay suuqyada kale in dhammaan qiimayaasha badeecadaha iyo adeegyada hoos loo dhigo 5% ilaa 50% ka badan waxaan ugu talagalay inay macaamiisheena ka faa'iidaan bulshadeena Soomaaliyeed kan wax iibsan kara kan dhexdhexaadka iyo kan wax badan gadan karaba inay ka wada faa'iidaan marka wuxuu uga duwan yahay suuqyada kale in dhammaan 3 maalin dhammaan badeecadaha iyo qiimaha iyo adeegyada qiimayaashooda hoos loo dhigi doono waa gartay intii aad markii hadafkan idinku dhalanayay maxaa ujeedo aad ka lahaydeen ujeedada ugu weyn aan ka leenaa waxay tahay inaan ku soo kordhino hannaanka ganacsiga waddankeenna iyo qaab ganacsiga inaan fikrado cusub qaab ka wanaagsan oo ganacsi ku horumari karo inaan ku soo kordhino waxaan aaminsannahay fikraddan inay si guud qayb uga noqon karto horumarinta dhaqaalaha marka wax la kala iibsado lacagaha la isdhaafsado oo maxaa la yiraahdaa ganacsigu uu maxaa la yiraahdaa wax badan iibsado oo lacaga badan helaan bulshaduna ay laftigooda iyadana ay ka helaan qiimo jaban ka helaan waxaan aaminsanahay inaan guud ahaan ku contribute garan karno ama aan maxaa la yiraahdaa aan kaalin ka geysan karno horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta guud ahaan sidoo kale waxaan aaminsanahay inaan shaqo u abuurnay dhalinyaro badan oo ay suuq weynaha ka maxaa la yiraahdaa ka shaqeeya abaabulay ilaa haddana ma taqaana hawshaas wada marka waxaan aaminsanahay suuq weynuhu si guud qayb ka yahay horumarka guud ee waddanka qayb ka yahay wuxuu horumarinayaa dhaqaalaha wuxuu abuurayaa shaqooyin imise maalin ayaad ugu talagashay suuqweyna wuxuu soconayaa muddo 3 maalin ah shalay ayuu noo furmay waxaa noo furay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo ganacsato kale iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xafiiska madaxweynaha iyo marti sharaf kale wuxuu socon doonaa muddo 3 maalin ah berito jimca 5-6 ayuu socday 5-5 la furay berito jimca ayuu soo gabagabayn doonaa hadduu ilaahay raado waxaan ugu baaqayaa marka bulshada Soomaaliyeed ee daneynaya inay wax iibsadaan inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga berito ayaa u dambeyso dhammaan qiimayaasha hoos ayaan loo dhigay halaga faa'iidaysto magacaygu waa Cabdikariin Yuusuf Cabdulle oo ka mid ah maamulka ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibisay dalka Turkiga ururka ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibisay Turkiga waxa uu qabtaa isku xirka iyo abaabulka ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga ka yimid iyo sidoo kale waxa uu ka caawiyaa ardayda Soomaaliyeed ee dhigata dugsiyada sare iyo jaamacadaha inay helaan deeqo waxbarasho iyo sidii ay ku tagi lahaayeen dalka Turkiga waxbarashada ugu sii siyaadsan lahaayeen mar walba ardayda waxaan ka caawinaa qaabka loo xareysto scholarship-yada iyo qaabka loola xiriiro jaamacadaha kale ee dalka Turkiga sidoo kale waxaan ka caawinaa haddii ay la kulmaan wax caqabadaha ay la kulmaan inta ay ku dhex jiraan codsiga iyo inta ay wadaan hawsha abaabulka ay ugu jiraan inay helaan jaamacado dalka Turkiga sidoo kale marka ay aadaan dalka Turkiga waxaan ka caawinaa waxaan siinaa talooyin ku saabsan qaabka ay Turkigu ugu noolaan lahaayeen
لهين يصير أولو قبصل لهين نلاش دولك تركيا هدف كونه هو وحوي عرضي الصومالية إنه هلان إنه كفاية إذا استان دقة وحبرش دولك تركيا يصير أكله إنه هلان فرصة وحبرش إنه كهلان دولك أول الله نهاية تركيا marka suuq weynahan ee bandhigga ah maxaa ugu talagashay ee si gooni ah waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dadkii soo abaabulay ee suuq weynaha Muqdisho ee sanadkii labaad ee sanadkan suuq weynaha Muqdisho waxaan si gooni ah ugu soo bandhigeyna deeqda waxbarasho ee dalka Turkiga uu bixiyo sanad walba ee online lagu xareysto ee waxay soo bilaabatay deeqdan waxbarasho codsigeeda online baa lagu xareystaa waxay soo bilaabatay ee 10kii bishii January bay soo bilaabatay waxayna xirmi doontaa 20kii bishaan aan ku dhex jirnay February ee maadaama deeqdaas waxbarasho ay tahay mid online ah aan loo sii marin hay'ad waxbarasho ururo waxbarasho ama dawladda Soomaaliya xitaa aan loo sii dhexmarin oo qofka ardayga ay daneenayo oo si toos ah isaga online ula xiriiri karo dawladda Turkiga waxaan halkan u joognaa maanta ku soo bandhigayna in ardayda u sheegno qaabkii ay u xariisan lahaayeen iyo inaan ka caawino sida loo xariisto iyo inaan u sheegno shuruudaha ay u soo bandhigno magacayga waa Cabdiraxmaan Saciid Axmed كان صعدة كمباني عن سون فاير بروتكشن أو كمباني كان أديك دب كل قدمي إن فاير ك حد أيها الاتهام ك دب كل قدمي حدو أهلا شكمان ك سدوا كلا الله استعمال جيكين جيكين ك أما جاسس ك وكله سدوا كلا وحن كان حد أيها الات سيستم كشيء جاي حدو دب يما دو ألارم سيستم كخيلنا سدوا كلا وحن كان إن إمرجنس إكسيد إن مش حد أي خطر تما دو إيفن لجب حي إن ألامة دي شيء جيسي سدوا كلا وحن كان دب دميس كنوع والبو كل دمنا حد أهلا سي أو تو هذو أهل دراي بوردر، سيدو كلو حان كنا، هذه جدا إن كلاد وجديد، طبعاً أوتوماتيك، سيدو سي أوتوماتيكا، أصلاً قفنا لجوجن، دبك هذو جارو، سلمر كين إزدمين كرا، مركز سام فاير بلشيد الصومالي دو حيود ديار سي، هذيك لما يسترن أو دب دميسا، سيدا درتي تحلينا بلشيد هنا شعب كينا، لما معاميش هنا، ونكو سودو بيننا، سيدو كلا شركة دو حي سميسا، هذيك خوف كهذو استعماله، هامن كي كلا معدن، ريفيل إن سميسو، بلاس إن دت كبرتو، إن قاب كي استعمال الهين. سوم فاير مركو شركات اوتاغن ان باهيدي جيرتي اهد ان دبكي حل ان ان يار حتا لو هلو مركا ان ادي ادم اسو دوينينا معامل وا ما حسنتahay بندhigan سوق اه مخو كغ دوون يحي سوقيده كلي عاديغا اه طبعا مركا حفيسكن جوقتان او كلي مخو كغ دوون يحي سوقينها سوقيدان بندhigan او جيدو مخو كغ دوون يحي مركا حفيسكن جوقنا اي دوكانكين مركا جوقنا مخو كغ دوون يحي بندhigan waxa lagu soo bandhigaa adeegii shirkadii wixii lagu soo bandhigaa balaas waxa la socdo discount ah aan sidoo kale aad waxaan sameeynaa 300 kiiba adeegadeena qiimahan gadeena 300 kiiba aan discount u sameeynaa macaamiisheena si ay ugu faa'iideystaan saddexdan bari suuqa weynaha aan ugu talagalnay saas marka wuxuu kaga duwan yahay markaan joogno goobteena businesskeena ee markaan suuq weynaha joogno differencegaas u dhaxeeya farqigaas la isdhigi karaa waa garta marka ma jira precise markii suuq weynuhu ay kambaniyada ganacsiga ay ku soo biirayaan ee looga baahan yahay een process oo gooni ah dabcan waxaan maleynayaa rulisa jiro een sharciya jiro een company walba wuxuu leeyahay sharciyo u gaar ah oo ku soo galaayo suuq weynaha dabcan intan wada joogtaa business oo jeedinay waxay sameeyeen sharuucdaas ay soo mareen after waxay kamid yihiin qolo waa taabagliyaal qolana waa ka qayb qaadayaal marka anaga waxa kamidnaan taabagliyaasha suuq weynaha een Muqdisho sanadkii labaad oo hadda dhacay some fire protection aan dinnaan ama santay magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Carab madax marketingka shirkadda Himilo Forecast waxaan ku faraxsanahay in maalintii labaad aan ka qayb qaadano barnaamijka suuq weynaha magaalada Muqdisho dad iyo aad u far badan ayaa nagu soo booqday halkan waxaan sameeyay barnaamij kala duwan waxa kamid ah inaan qiimo dhimis ku sameeyay lacagihii service-ka dadka aan ka qaadi jirnay qolkiiba konton markaa waxaan ku faraxsanahay in dad badan ay halkan noo imaadaan bulshadii aan la falgalno wixii halkan waxaan aan ku heenay halkaas aan tusno iyo habka shaqada u socoto inta badan way ku qanceen waa garta marka bandhigan ama suuq weynahan muxuu kaga duwan yahay markii aad xaruntiino kale ay dadku idinku soo booqdaan wuxuu ugu duwan yahay halkan waa bandhig waxa ka soo qayb galaya shirkado kala duwan marka hore halkaas aad joogtid waxa laga yaabaa in markii dadka ay ku iimaanayaan si gooni ay ku imaadaan laakiin qof walba adoo qasbin oo wuxuu sameeyaa in evaluation uu ku sameeyo oo qiimeeyo markaas shirkadii uu ku qanco oo markaas uu yimaado marka hadda waad aragtaa inta badan dadka waxay aad u jeedaa inay shirkada iimaanayaan isdiiwaan gelinayaan kadibna loo sameyn doono qiimo dhimis oo lacagta service-ka ah marka aad ugu faraxsanahay barnaamijka noocaan oo kale inaan bulshada la wadaagno ama u qayb qaadano rajayn insha Allah ee waa garta marka barnaamijyadan oo kale maxaa faa'iido ah oo ugu jira kambaniga
kambaniga inta badan ma aha mar walba inuu isaga faa'iido ka fikiro. Waxaa muhiim ah in bulshadiisa mararka qaar fursado u soo bandhigo si ugu faa'iidaystaan. Anaga inta badan bulshada u shaqeynaa, bulshadaana mar walba priority-ga aan siinaa. Marka barnaamijkan barnaamij loogu talagalay inaan ugu faa'iideyno bulshada halkaan nagu soo booqato. Deeqa Maxamed Saalax. Deeqa waxaad ka mid tahay ganacsadayaasha ee halkan ee ganacsigooda kusoo bandhigaya maanta suuqweynaha. Bal suuqan muxuu idinkaga dhigan yahay haddii aad tihiin ganacsatada Soomaaliyeed? Anigu waxaan ka mid ahay ganacsatada Dismis Women Group, gabadhaha haweenka Soomaaliyeed oo ka kooban 1 milyan oo ay wax walba gada oo maxaan ku dhahay suuqyo xamarweyne iyo goboladaba ka tirsan. Waan ku faraxsanahay suuqweynaha Muqdisho sida quruxda badan ee loo habeeyey, loo soconayo, ganacsiga uu kala soconayo. Aad baan ugu faraxsanahay mar waaxid iyo dhammaan telefishinada. Qiimo dhimis waa sameynay, hadiya dhaqankii waa gadaynaa, dalagii beeraha waa gadaynaa, oodkicii waa gadaynaa, muqmada ama u taqaaneen ama oodkac. Maxaan ku dhahay, waxaan gadaynaa dahabkii, waxaan gadaynaa fashiyoonkii oo nooc walba leh, waxaan gadaynaa dharkii kariska ahaa, waxaan gadaynaa carwooyinkii iyo wax walba yaali, cuntooyinkii qalaylka ahaa, buskudkii, wax walba maasha Allah tabaarakala. Aadan ugu faraxsanahay, waxaan gabdhaha ugu maaragtay ganacsatada oo dhan aan leeyahay aan u sheegaya in ay yimaadaan bandhiga kasoo qayb galaan si ganacsigoodu uu hore ugu kaco adduunka ay ula tartamaan. Waa garta marka ganacsigan maanta aad halkan kusoo bandhigaysaan muxuu kaga duwan yahay markii aad suuqyadiina ama xafiisyadiina aad joogtaan? Wuxuu kaga duwan yahay markaan xafiisyadeeda joogno, waa isku wada jirnaa oo dadkii oo dhan qof walba meel yar buu fadhiyaa. Laakiin hadda waa la soo bandhigayo, waa qurux badan yahay oo dadkii qurux badan iyo ganacsigii qurux badan ayaa isu timi iyo beertii qurux badan oo la soo bandhigay. Waa la soconaya, waa la iibsanaya, waa naloo imanayaa. Dadka xitaa wax gadanaya waxaan leeyahay kusoo dhawaada qiimo dhimista ka jirta suuqa bandhiga xamarweyne. Dadka marka shacabku siday ugu faa'iideysanayaan marka? Waxay ka faa'iideysanayaan, waa laga dhimayaa lacagta. Wixii suuqa halkaa lagu gadi jiray ayaa qiimo dhimis laga dhimayaa, $1, $5, $2. Wixii waaweyn alaaba ama fadhiyo ama goglo wax badan baa laga dhimayaa. Qofba wuxuu haysta tamartiis. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, waxaan mahad ballaarnay sugnaad ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageliyay inaan maanta suuqweynaha Muqdisho kaga soo qaybgalo bandhigyada lagu sameynayo. Anigoo magaciiga aan ku bilaabaya, magaciiga waxaa la yiraahdaa Cismaan Xasan Geedi. Waa gartay, waxaa ka mid tahay shacabku usoo ganacsi doonta ama usoo adeeg doonta suuqweynaha maanta kana faa'iideysanayo, muxuu kaga duwan yahay suuqweynahan markaad magaalada oo kale aad wax ka gadanayso? Aad iyo aad u mahadsan tahay. Suuqweynaha Muqdisho dabcan waxaa loogu talagalay bulshooyinka Soomaaliyeed alaabaha ay hayaan in lagu soo bandhigo, dadkina loogu sameeyo qiimo dhimis. Halka suuq markaad caadi wax ugu doonato aad qiimo sare aad weyleyso, laakiin markaad soo booqato suuqweynaha oo kalento qiimo dhimis aad u ballaarno, wixiina aad ugu faa'iideysan kartaa kaga gadi karto, darteeda micnaha uu kaga duwan yahay suuqyada kalenta caadi waxyaaba lagu iibiyo. Waa gartay, waxaa ka mid tahay dabcan dadka faa'iideysa. Si fiican dadka faa'iideystaan ka mid ahay. Waxaan soo doontay inaan markaas waxaa waaye bandhigan lagu sameynayo suuq inaan qaybihiisa kala duwan aan soo maray, kadibna waxaan hadartaan aan hortaaganahay sunfire protection oo qalab micnaha markaas waxaa waaye guryaha loogu talagalo aad u anfacayo oo dabdamiska ah. Meesha aan taaganahay waan rajeynaya markaas waxaa waxa inaan ka gado hadii inaan ka qaata rajeynayo. Waana dabcan waxaa waaye shirkad markaas waxaa waaye ugu talagashay bulshooyinka Soomaaliyeed inay ka haqabtirto haddii dab uu ka kaco guryaha, si markaas waxaa ugu fudud lagu xalin lahaa inay qalab u diyaarisay oo markaas waxaa dadkii anfacayo oo loogu badbaadayo in dab markaas uu sii horo ama dadka waxyeelay soo gaarto. Waa garta marka qiimo ahaan yaa yar markii magaalada aad ka doonanayso iyo marka halkan? Dabcan isku mid ma ahan. Suuqweynaha loogu talagalay in waxaa qiimo walbo aad u sareeyo oo loogu talagalay dadkina wax kaga gataan banaanka, in markaas qofka diguda uu soo galo in qiimihii banaanka uu ka gadan lahaa mid ka duwan inta uu imaado 100% ama 20% ama 30% qiimo dhimis sheyga banaanka markii aad ka doonato in aad ugu hesho gudaha ee suuqweynaha Muqdisho bandhiga lagu sameynayo darteed in aad ugu faa'iideysato. Gudahan daawadayaal, intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyo barnaamijka Diirada Shabeel. Xilligan oo kale ka daawata TV-ga Shabeelle. Haddii barnaamijka ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Diirada Shabeelle. Shaqeeyey.
Mama.